kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan tiimba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha email kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaray dalkaasi Ethiopia qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga TDF da waa nimankii looran jiray Tigreega qaybta militaryga ayaa weerar xoogan ku qaaday deegaanadii la isku haystay ciidamada makalaka ayaa waxa ay siinayaan anbaba isgaashaan buursanayaan sidii xoogaga faanaya maleeshiyaadka amxaarada gabi ahaanba deegaanka looga saari lahaa dawladda Eritrea ayaa durba waxa ay deegaanadaasi ku soo daad guraynaysaa ciidamadii aad u fara badan arrintan ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaalkaasi isu beddelo dagaal ahli maaliga u dhexeeya laba kooxood oo kala ah Eritrea oo caawinaysa faano iyo weliba dawladda federaalka iyo weliba xoogaga TPLF waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diirada ku saari doonaa dawladda Ethiopia oo lagu dhaleeceeyay in ay barbaarinayso jabhada lagu magacaabo OLA ee oromada oo soo bandhigtay kumanaan ka mid ah ciidamada aan idhaahdo qowmiyadda oromada waxaa sidoo kale isku bilan uu ka jiraa dhanka ciidamada makalakayaaga iyo weliba jabhada wele iyadoo in dhawaalaba ay soo baxaysay in sirdoonka dalkaasi Ethiopia ay gabi ahaanba gacanta ku hayaan xoogaga ka dagaalamaya deegaanada oromada ee lagu magacaabo oweleeda haddaba xoogaha laga qoray iyo warbixinadii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku daahrugi doonaa barnaamijkeena xaaladda siyaasadeed ciyaaradkiilu waa meesha laga maamulo dalka Ethiopia iyo weliba waxyaabihii ugu dambeysay ee ay dowladdu sheegayso ayaan ka banaan doonin dhanka kale magaalada jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gubitaan joogta ah lagu hayo yaa gubaya yaase ka dambeeya yaase la dagaalamaya dhaqaalaha gabi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida xilli sanadkii ugu dambeeyay ay dhalinyaro kumanaan ah ay ka huleeleen ambaba ka baqooleen dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo uu ku ciitimay wadamada qurbaha iyo weliba wadamada dariska iyo weliba qaarada Afrika arrintan waa arrin ay ka dambeyso dowladda Ethiopia gaar ahaan oromada ayaynu daawadayaal xog fara badan oo inala wadaageen dad ku nool magaalada Jigjiga ayaanu idinla wadaagi doonaa waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa isbahaysiyada cusub ee ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee diidan dastuurka la malmaluuqayo ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laftigiisa waxa uu u kicitimay dalka Qatar si uu wada tashiyo iyo weliba dhaqaale xoogan uga sameeyo sidii loo fashilin lahaa dastuurka oo in dhawaalaba iska soo daba dhacaya diidmadiisu qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena waxaana barnaamijka diirada ila saari doonaa saaxiibkay Dr. Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia hadii bay ku soo magol yahay aynu halka ka sii amba qaadno ninka lagu magacaabo Shido ee bal horta ku soo dhaw studio ku soo dhaway waa dhawaa saaxiibe ee TDF tu horta aan u yara macneeyna dadka TDF tu waxa weeyaan waa TPLF tu waa TPLF tu qaybtii ciidamada militaryga weeyay TDF tu qaybna waa qaybtii Liu Boriska saasi ku kala qaybsan marka dusha waxa laga dhahaa TPLF ee marka qaybtii TDF tan Liu Boriska aan ahayn ayaa weerar waxay ku ekeeyeen raaya deegaanka hoostaga dagaalkaas qaab u dhacay aad iyo aad baad u mahadsantahay Colonel Farogodow ee xogaga TDF ee qaybta militaryga Tigray ayaa weerar waxay ku qaadeen magaalada Dhoota kale oo ku taala gobolkaasi oo gobolka Raaya ka tirsan oo dhulkii lagu marsara halkaasii waxa fariisin ku lahaa ciidamada faanada iyo maleeshiyaad aad u tira badan oo deegaanka Axmarada ka soo jeeda oo kuwii dhulkaasi qabsaday ama kuwii dawladda Ethiopia dagaalka kula jiray ama waayada ugu dambeysay loo xalaa marka weerarka waxaa qaaday ciidanka TDF ee Tigrayga ayaa weerarka gacan horeynta la lahaa kuwa markay qaadeen marka dagaal gacmaha la sulatay ayaa halkaas ka dhacay kadib waxaa dhacay in militaryga dalka Ethiopia uu dagaalka ku soo beereeyay dagaalkan oo saacado badan qaatay militaryga markuu ku soo beereeyay xoogaa faanada ee isbahays baa loo sameystay oo deegaashan buur badan ayaa soo gashay militaryga dhan dagaalka soo galay ee Tigrayga dhan ay ka soo galeen xoogaa faana marka dagaalka cidla ku noqdeen inkastoo markii dambe gurmadiyo badan ay u yimaadeen laakiin
دقال ماشى سو حاكا عيدا أن عادي هن غير عادي ها أي هل كاس كان عي حوقف أنا بحال لي هل كاس هو لو جميل ومحابسنا ولا غير قبتي لما شاب أنا لو يخد عادي مارتا هل كيرا ولا قصاري يمكن سو ولي جوس جوس دقال هو سعونا يو وأنا مك أحمر دو أد وحوقين وبيد أحمر دو قبل كاس سوين بيدك تي دقال ذي كان عي قبل كأحمر دا مقالون كواوين سيد بحر دار غوندر قبل كوالو يدقان بدن قبل كاس دتك كقحي يا قبل كاس جاري أو نبض أرهاس ما دام أحمر دو أي كعنت كويس مركز دقان كان ما دام وفعنا دا يو ولي بإرتوري ودوش كيل على نيسو يدو عن شور تك قاضية ينظام كي كلا دمين تبقى عنت كوها غيسا ملقيا بين دقال كسوق شو محسو وكان كلا دقال كلا ميت سيف إذا مس ميت أنت كوكو دقال كان إرتوري ويسوق اللي سوته تاي نمك تخرجها إرتوري أسن معين ayaa maanta weerarayay dhulkaasi maadaama tigray weerarayaan tigray ayaa garab ku seenay tigray waxa garab ku seenay dawladda Itoobiya marka Eritrea ayadoo barnaamijkaas ka faa'iideysanaysa waxay garab seenaysa axmaarada hadayna ciidamada dawladda iyo kuwa tigray waa inay kala laabanin gobolkaasi waxa dhici doona dagaal aan la mahadin doonin ma dhici doono Eritrea ay si toos ah u soo gasho ayaa dhici doona oo lagu kala baxo ayaana dhici doona marka hadana saasanta colad waa laga dareemaya ciidamada tirabadan ayaa si qulqulaya kuwa military waxa doonaya fursad inay ka faa'iideystaan sababtoo ah dawladda Itoobiya tikraygu in badan bay yey hoosta ka fiirnayeen lahayd dawladdu waa inay weerar tagto laakiin hadda maanta tikraygi ay wax badda bilaabeen dawladduna markii hore ciidankeed wax macna ku fadhiinayday kuwa waxa aan kulmo maalin ba dhan loo kaciin baheen way kaxayn dagaalkana way gelin guuli gurdaro wax laga soo kulmaba dagaalkaas waa la gelin marka military tikraygu isku si wada jira ay dagaal gooyeen waxa badan tahay military tikraygu inay dagaalka geliyaan oo ku qasbaan inay dagaalamaan oo askarigi soo jeesay tikraygu ay dilaan oo ciidanka military ay tikraygu laayaan bay u badan tahay haday si fiican dagaalamay waayaan marka halkaasi saasaan colaad ba ka bilaabatay haddana magaaladaas waxa la leeyahay ciidanka TDF iyo military ayaa gacanta ku haya inkastoo faanaduna ay halkaasi daabulaad ciidan ayuu ay soo wado marka gobolkaasi hadda waxaad moodaa inay colaad hor la u bilaabatay tigreegu dhawaan waa ka sheegeen inay ciidamadoodu ay isu diyaarinayaan weerar marka waxay ka dhigan tahay meesha la qabanayo inay tahay raaya iyo walqeyta dhulka la qabanayo furin dagaal ay halkaasi ka furmi doonto Itoobiyaan hadda xaaladeeda waa loo yaabaa gobolkan waa gobol Itoobiya si weyn u kala qaybinaya waa gobol 35 milyan ee axmaarada ay wada geli doonaan waa oo loo kala hadli doonin oo dal iyo dibadba la iskaga iman doono waa mid nimankii tigreega iyo dawladda Itoobiya ay halkaasi wada geli doonaan marka dagaalkaasi waa dagaal ka culus kaada gudaha axmaarada ka socda waa dagaal maartay saameyn Itoobiya ku yeelan kara haday tigreegu ku guuleystaan dhulkaas inuu gacantooda galo tigreegu ma aha niman intaas kale ku nagaaday tigreegu qorsheyaal ka waaweyn ayay leeyeen marka waa arkayna halka ku dambeeyso faragudu halkaan waxa ka socda xaalad aad u adag ayaa ka taagan saakana iyo maanta dhanbana halkaas waa laga maqlay hubka aad ka culaysay weerarsanayeen xogagu ee aad iyo aad badu mahadsantahay hadii aanu soo dhaadhacno dhankan Orombiya ee nimankii looran jiray oo waleedu waxay soo bandhigeen muuqaalo ay sheegeen in kumanaan kamida ciidamada OLA-du in ay magaranaysay tababar u soo xireen waliba meel aan ka fogeyn dowladka magaalada Addis Ababa ee dhawaan ayaa ahayd baarlamaanka xubnaha ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ay ku eedeeyeen in abiyo uu golduleelinayo ama magaranaysay oo aan la leeyinin ba oromadu ay iska magaranaysay iskaashanayso mucaaradkooda iyo maxaafidkooda oo sida faana iyo shacabka baxarada loola dagaalamayaan qolada loola dagaalamin haddii wax ku ridayaa ma jirtaa wax xabad waa oromo bisla noqotayba marka say kugu muuqataa faragoda arintana way jirtaa naas nuujin ba jirtaa qoladan oromada la naas nuujinayo oo waleeda qoomiyada oromadu ay barnaamij laba barnaamij bay riwaadooda jilayaan mid waxay leeyihiin waa mid ay dhaysan Itoobiyaanka kale tahay ayna go'aan inuu gaarno barnaamijkan uu fashilmin waa inaan maalmaalin ay ciidanka dawladdu ay duqeymo fuliyaan meelaha ay walaalo ka taliso ayadoo la duqeynayo dhuliska cidla ah la leeyahay saraakiil badan halkaas ku xasuuqan waxba ka jirin ciidanka ina markasta tirada iyo hubkoodu si kordhay ciidanka walaalada waxaa lagu arkayaa dhul aan Addis Ababa ka fogeyn ayagoo roondooyin ka sameynaya ayagoo hub culus jiidaya oo ciidanka dawladda ay soo muuqdaan oo lagu leeyahay oo walaal ayaa magaalada soo gashay ciidanka dawladda ayaa ka baxay way ka adeegteen way ka baxeen oo walaal baa Addis Ababa dawladkeeda martay oo axmaara aaday goolka axmaara ka soo dagaalamaysa military Itoobiya ka gar dagaalamayaan marka de waxyaabo iska cadeynaya inay oromadu ay suugtay oo qorshahan ay ka wada sameeyeen ayaa jira qolada oo walaal waxay dhahdaan waxaanay difaaca
شعبك أورمضة يحدودها أورمية يندفاعنا تي دولة دين وأورمو دولة دين مركا وحيلة عدو نوو أحمارو أولا وحيلة عدو نوو أحمارو مركا هوستو ويسكوين سردون كان أردن كشاقين أيا إنا مارتايا قومينا كلا قودة مغشين لو تورو وإن أولا تقال قلجرو تقال لأمجرن لابوه لأورمو اسكمال إنتان مركا تقال كو حاو وكجو جاهي وقومينا كلا سيدة أحمارا يقول يهان تكرهو المدهد أورمضو إنا يفلن سجليان aan aad u weynayno biyo hoostood in la iska fiirnay marka oromo qorsheedu waa inay ay abuurso qoomiyaha kale dalkana ay siisato laakiin ilmaha in ay suurta galeyso qoomiyaha kale way soo jeesteen tigreeguna sharqool weyn ayuu dhigayaan hadda korweelka oo dagaalka walqeytar ee hadda saaka bilowday in abi lagu fashiliyo raba dagaalkaas haduu qorxo waa fashilin weyn oo la rabo inay Eritrea si toos ah u soo gasho dagaalka inay dawladda Ethiopia si toos ah loogu amray inay duqeymo Tigray way dhahan dagaalku wuxuu cuslaaday ciidamada la leeyahay Eritrea la leeyahay abiyo duqeymo fili inuu ciidamada Eritrea garaacaan mar garaaco Eritrea noobkeed culus iyo diyaaradaha Soomaali kadib faraha ayaa la sulatay waa gartay balkoolay dagaalkaasi bilaabmay iyo wax ka soo cusboonaaday dib baynu ka ogaan doonaa haduu rabeydumo waxaa laba qodob oo rabna halkan aan ka hadalno horti Ethiopia qorshayaal far badan bay dawlad deegaanka Soomaalida ay ka fulinaysa oo dhalinyarada dawlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ee wax baratay iyo kuwa aan wax baraninba way ka qaxayaan dawlad deegaanka Soomaalida sababtana id ka qaxinayso de toos uga ceyrinaysa ma jirto laakiin si dadban bay uga qaxayaan dhalinyaradii shaqala aan far badan iyo culays far badan oo dhaqaale ayaa soo wajahay gabi ahaanba dhalinyaradii u dhalatay dawlad deegaanka Soomaalida waxaa la talbamay rag xogogaal ay sheegeen in sanadkii hadda ugu dambeeyay iyo hadda kan socdaba ay ka tahriibeen deegaanka Soomaalida boqolaal kun oo dhalinyaro ah qaar Afrikada dhex galay wadamada Kenya iyo ilaa Uganda galay qaar ma garanaysaa intii lacag haystay ilaa Canada iyo weeba tahriibeen oo toos bay passport Ethiopia ka qaateen bay toos uga baxeen qaar halka ay Jubaland iyo Muqdisho aadeen qaar ilaa halka ay maxaa ku dhaw Puntland bay aadeen qaar Saudi iyo halka Yemen bay u tahriibeen yaani meeshii waxa weeyaan qof walba oo dhalinyaro dawlad deegaanka u dhashay markii xaaladu ku adkaatay ee uu dumeer bariska la qabay waayay iyo meel wax ka dhaban kara aaday ay soo wax garsay ma arinta marka waxa sababtay baa leeyahay kadib markii dhalinyaradii wax soo galshin jiray ee jeeblayaasha ah dad fara badan oo jeeblayaal hoos ka shaqaysan jiray ba moogtay yaa ciidamada Ethiopia intii meeshii lagu soo dadguray waxa la finance baatiin dhabba walba istaagay ruuxii ay laba mobile ku arkaan ba waxa weeyaa laba xabood bay ugu jawaab waad ogeydo dad tubanay gaar ah hadayna ka badnayn iyo ku dhaawaceen maalmihii ugu dambeeyay qaar ku dilay qaar baa ku dhintay ba marka dhanka kale waxa yadana socota in suuqyada ganacsiga in dab la gelinayo waa markii labaad ee suuqyada magaalada Jijiga laba gudooda laba heer isku xitaa lagu yaa lagu qumaandaha hadda yaa ololay marka sheekadani waa sheeko maartay shimbir iyo hees oo hoosta maartay dhulka la raa Ethiopia awl hore sheegtay dhulka rabnaa dadkan ka xambaa la raa gaajal carar marka labada barnaamij baynu ka hadlayna labada qodob ee ku soo noqo horta faragoodo magaalada Jijiga labada habeen hadda soo xigtay ayo bal rabada lagu jiro ay labada suuq ugu weynaba lagu gubay dadka gubay dawladdu saacadan si toos ah dawladdu meen uga hadlin dadkii gubay meen si toos ah u sheegin cid ka dambeysay marka waxa ku cadeynaysa dhulkan in la rabo in la gubo dadka aad waxa sheegtay dhalinyaro inay ka qaxayaan deegaanka say u qaxay deegaanka dhalinyaradu hadda aad in yaro ganacsi ay taad furato inta ganacsiga markay meel saa kugu yar gaardeen rajayay yarataba dab laga qabsiyo siira laga soo bilaabo tabeesha rajamale haddaad maanta xoolaha aad soo xarayso aad suuq aad ganacsi samaysid waa laga gubi marka waa inaad xoolahaadi gadaa dalka ka cararto wax kale ku noolaato male marka suuqyada la gubayo iyo ganacsiga la gubayo ee la burburinayo waa mid lagula dagaalamayo dhaqaalaha dadka dadka inayna meesha ku noolaan oo ay u arkaan dhulka inaan ayagu lahayn lagu haysto cidka awood badan ay haysato dhaqaalaha aad meeshka gelin kirin oo dhaqaalaha aad dal dibadda u cararto noqon meel kale la tagto ayaa looga dalay horta gubitaankan hadda waxaad ogeyd suuqii la dhihi jiray suuqii sanadkii hore la gubay ahaa kii qoondaha ku yaalay may kii ka horreeyay gudiga loo qaban jiray suuqii Taiwanki markii la gubay gud baa loo xirsaaray naftigiisu qoondaha ku yaalay magta haa gud baa loo xirsaaray waa tii dawladdu ay shirkada ay ka gadatay dhulkii dawladda gudagaas de waa iska cadahay intay markii la gubay dawladdu waxay tiri dadku waa inay dhisi suuqii kadib waxa la soo saaray in dadkan meel kale la geeyay kadib hadana waraaqo waxa la soo saaray in dawladdu ay dadkii ay ka gaadatay shirkado ina ka gaadatay meesha oo dawladda ama shirkada kiibsatay shirkada dhisay lacagii laftigooda xagee la mariyay
العجي دتك اللي هو سوري اللي سوي يبقى دوكي مركز إلى سومالي سومالي اللي دبنا كي مني قد يجي قد عيا وحش جان إن الدولة العجي اللي هو ريكتي مدحتوه إلى سبب كوش هاي إنه حبه هينبه إلك كلام مري دتك وحاله يرتلو وحد كده سدان مال بقى له دولة كده وانه وين سوق إنه حاله يروح على جذي شركة ده دهبشيل يو شركة كلا على جذي وهذا ده دهبشيل بعد سيسال يقوله مركا كوا نواساس وغلاتون مركا دتك هو لقى هنا يا لوك على غير ريا إنه يملك كلا تجار وشغل كلا رئيسة بالربا لوك على كت جوران مركا واحد هو دجال دجال سياسة يسوى واحد هو دولا دول خلوص وغاد مركا هولا حصل أن دتك هو حال إله يهو كرجارو كوا ظالمين ت نبك وضنا إلهي قعدت قبته لا ما فهمت دتك ديان كوا تبع تدا قاعد يأمن الآن ت يا ما ارتاي عذرفضل هذا كوا نعيشون بيوت كبراية سعات الدول الآن ت يعرف ما الآن ت كده عادي مامل كدينك يا مسؤول ديز إسكالة مامل كدينك يا سلامته ودين مامل كمصطفى يا كوفة شلمي ومامل جرانا يو كل مامل كسيا بقرب جوجدي مامل كيا واحد يصير إنه لوفة يا كبر ولا حد لوفة إيه تذكر محمد مرة تذكر يا مامل كيا هو صغار مامل كدين مدني يا كبر شيء مامل كحاله ولا كاليس وهذا كدرس وقريعة على دولة استوى أيوة عليه ده يوم عليه من حوالي هبل وزيره وقريعة سيلة تذكر لقى سيش كاليسيو تحديه مامل كيا أيوة تهريب يا كبر تذكر محمد مرة كسيا ورايا marka meesha waa laga wada gurayaa meel geed loo yeeray garan weyn wadkaas ee aad iyo aad baad mahadsantay waxaan u wareegaynaa dhanka iyo Soomaaliya noo wareegayna waxa jirtay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dastuurka la sameyn doono ee magaalada la meel marin doono cid loo joojinayo jir arbi wax badan baa iska daba yimid oo xasan xali khayr waakii hadlay abdulxaan shukur waakii hadlay qoladii kale waa ku garo watay hawlihi culays far badan baa meeshi ka yimid xasan sheekhu tanaasulay baa leeyahay laakiin hal god buu wali xasan sheekhu ku jiraa god buu ku jiraa oo ah inuu wali uu san ogolaanin teendada in dib loogu noqdo oo asbuub sharax yahay ayuu magarnaysay wali meesha ayaa ka jira nimankii koofur galbeed la oran jirayna waxay ba dhaheen ba معارض يا محافظ بوي بصراحة وح على الوحي كجتشري البرلمان كده بكرة صار لهو من وح على الوحي كون فرق البلد ما ضاق كجتشري حتى صاروا أدوك خصي سبب الوحي مش هذا طلعت مش هذا طلعت أي سيدو أرتع مرك على الناس كون فرق البلد وان كهل لي حتى سكان وان كهل لي أي أرتع كون فرق البلد بنام شيء قاعد تحس كذا وكسر حسين سويته تا ودنك وذا أقل بكسر عدي ده وذا أقل كل جل لحدي ينور بتيس وقالا مرك كون فرق البلد أنا معارض محافظ بهشيان وأرنا أوسن ويني تا كون فرق البلدنا أرتع تا كون فرق البلد قل يودو ده أود قارع يسكس ما يستن وحكي في الاستن ب 4.5 كيف في الاستن بالذكرة نبغى نسمع حلو كون جبا يام ب هذه الصومال وذا أقل على سمي سوا إن يبا راعيا لتوبيا وتوبيا راعيا يبقى كون جبا يدك وكون جبا يام وهو لعرس أيه وتان، لكن حسن الدو وده صح ده كسر لابد، كوفر قبلنا وأنا مصر ما ليه المواطنين هن، ويسون لعبنا ين، بكرة كوفر قبل عن الحلقة كي حجي أنتوا حسن كلوا لنا يو، وده صح ده نكسر نغنا يو، برامج كنا هاي استم من دمذا، أنتوا حسن حاجة لا دينو هذا كلا هذا سن، تاس وها تاس، حسن وحول تنزل مرة، عقد رسمي قاعد بقينا ين، حسن وحول الدور شق في عضو عن قبل عن قبل، تزول كانوا بدري وبدري، لكن وحن كتنزل لا بدي حزبي. يا حمد كايغا يمدان انو سو سمي او معارضي وا يا كتنا زويو سد حزبي هو وين ايانو غلا هل حزبي كوزو دار marka doorashada meesha uu madaxweynuhu ka qabanayo waa xagee uu xukumo ila bila sabal hadii laga xabolo yaano hada waxaan ogsoonahay muddo dawladdiisu ka shaqeysaa haye tii meesha kale uu geyn doonaa ma garanayo laakiin siyaasad xun oo fikrad xun ayuu aaminsan yahay oo ah haday diidan dawlad goboleed la keeno dadkooda ka soo jeedo yaan xog geey wax ku doorto waa maqan si Soomaaliland loo maamulo ayaan dalka aanu maamulin qaliin miisaaniyadeena waa ka xir muqdisho aan isku wada keenin calooshu shaqaysta ma weynayo beel hebel matalo muusis ka soo xadiray waa sheekada noocaas ayaa waayadan socota oo aha adoo ka hargeysan jooga wax laama meeshan joog mid dad goosato كوري بدال الحلوانة لو وين؟ كوري جبل الحلوانة لو وين؟ مركب مساس يا الدولة كل قرن سادل كسومالي بس هو أمبربر مدة كلا بربر جوجي مشا جوجي هذا تصور بصوب حدا يوديني لهوب كوفر حبنا كور روسنا يسا مركب أردت أسلف تجاه دو مسوق قبل بعد هيا بعد هذا السرور جتان هي إذا ما سي وحاه جابني كورنيل حسن على خير هي يا جعفر يا جعفر هي يا ايو جنرال عبد الرحمن شكور هي يا هو جامينين واقف وارقدي هل يا مواطنين وان هي انا ركاسا مواطنين واقانا هي سببته ايتاي
ماينا قبيلة هذا القادم لأن كان وضن كهلاقي وأن ذا كولا لكن الصومال لماذا يوجه ليه وحب أوجي برنامج وحس وضو إنه شقيين يا أركان والصومال سجل جري مرة إنه ما قاس إنه الصومال سحيين مواطنين صومال ما أوجه ليه وإن ذات كهلاقيش كل أورين بركان أيها قبيلة أنا يهودي استعين حتى فرماج سومري من فرماج سو فيري وارجوا حماش كسر إنه حسحان وحنو كقمن كريم يقول إنه ما يقول إنه ممكن يدقال هنا ده جلال حسن شيخ جلال عبد الرحمن شكور إياه كنا الحسن على خير إياه أروح دقال أي ودية ماشى ماشى عيد مفوضي هاي هذا عيد كمان أرسل هذا مالك عيد ما صوب اللي ين يو بالله بوا حسن كده نزل وحنا كده نزل بيرنا عارك دهنا سو رأي جوايا ما كنا قتنا ذي نجيه مش أنا عالمي ألا إن الرجل ماشى ده اللي هذا سو رأي عارك أما يا حسن يا أرتو حسن الشيخ محمود هذا كهربان أنا وياك هذا حسن الشيخ محمود حاندي dalka ha haysto hey dalka ha haysto xasan sheekh maxamuud waan gartay dalka hey ha haysto ay dad farabadan ba waxay moodayaan in xasan sheekh qabyaalad wax lagu diidan yahay hey xasan sheekh maxamuud dalka ha haysto bana hada kooliga iska haysto wuliga haysto laba tan sana haysto laakiin dadku laakiin bay idaba talade hey bal adugu ba bal adugu wuxuu yiri ninka wuxuu yiri maxaa awl waxa si dhaacar maxaa dhaame adugu ba inta xasan sheekh maxamuud qiimeeyso adoo kaliya xasan sheekh maxamuud qiimee hay xasan sheekh maxamuud nin dalkii dhisaya ma yahay 20 sano aan seenay hay waa su'aal waa ma yahay 20 sano aan seenay xasan sheekh maxamuud nin dalkii dhisaya ma yahay ma yahay ma yahay nin ciidamada dhisaya ma yahay hada fiiri waxa la yiri qoladii garow joogtay ee sheekh sharif iyo farmaajo ay ku eedeeyeen galkii ciidamada habkii loo dhisay ciidamadu ay ku bismaan lahayeen dhamaan actumari okay burburiyay dhamaan wuxuu diiday dhaqaalaha baxa baxaya musuqbal waxa la yiri kun askari mushaarkooda meesha laga saaray kun askari ma helay 20 kun ma meesha laga saaray boo burburiyay dhaqaalahooda la isticmaalaya xasan sheekh marka waxa weeyaan haduu noqon lahaan madaxweyne sax sax oo dalka dhisay oo ciidamadii dhisay oo kaabayaashay dhaqaalaha ma garanaysay safiican u hagaajinay oo iska celinaya dawladaha dariska tusaale ahaan ku soo xad gudbay iska celinayo han la haduu ahaan lahaa fiiri nin han la haduu ahaan lahaa waradaro waxaan dhihi lahayn Soomaaliya waxa weeyaan waxa soo jirtay adaro ninka daywaan wax dhisahayay ninkan he daywaan wax dhisahayay waxa la yiraahdaa Soomaalida xukuma maala nin baa jira sukay riix ah inna waa sukay riix ninna waa shishay riix xasan waa sukay riix tusaale yar baa ku siin xasan sheekada sukuma dhagana marka uu khudbadihiisa ka hadlayo dastuurka iyo inuu soo noqdo iyo mucaaradka markuu ka hadlayo bal adigu qiimee sidoo ugu dhagan yahay muddo ma garanaysay ugu waxaysanay markii Itoobiya tiri waa tan ay adeeb ay ku sameeyo gol yahay waqooyiga Soomaaliya oo dilban la wareegana markay tirina African Union waxaan u sheegaynaa bahalkii waxaan u sheegaynaa maxuu ahaa ee war goboleedkiiga waxaan u sheegaynaa xaq isku siida kolba diyaar ra safiirki ba laga meesha laga dhaxbixin waay hay gabadhiisii jihadi waxa la arkay yasmiya iyo safiirki Ethiopia meesha wala qarnay hay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudane madaxweyne isku hirimaysa jaleec dawladnimo fiiri jaleec dawladnimo aan ku hoggaamin iyo sokeye riix Soomaali leen Soomaali wada sokeye Soomaali sokeye hayd baan riixi shisheeyahi ajnabigiina waanu jilicsanahay waana madaxnimo jacelahay waa qodob horta ku diidanahay waa qodobka koobaad ee ku diidanahay haduu noqon lahaa nin shisheeyaha u adag haduu noqon lahaa number 1 wardaayaan dheelanagaas waa gartaa 20 sano ba haysteen oo iska dhicinaya dad ninka noqonahay nin ciidamadii dalka dhisay haduu noqon lahaa ayaduna waa number 1 waa waan ku taageeri lahaa waan gartay nin meesha bal hadda balu fuurso mid baan saaka daawanahay waan nin aad ugu kasoo jeedo koonfurta asaga maxaan ku dhahay adeer wiil wuxuu dhahay hadaan soo bandhiga buur shaqaalaha dawladda ama gaasmiyaasha ama sida wax loo qaybsanayo hadaan soo bandhiga buur walaal ummada Soomaaliye way yaab lahayn meesha 4.5 baa lagu jago xubnihii waaweynaa ee 4 baa wasiiradii iyo kuxigeenadii mooyaane wixii kalo idil ila mugti wala wada leeyahay wixii kalo idil may hawii hata ma hawii kuma eedeenayno hawii la way qabsamaana moogtay adeer wuxuu ka buuxiyay boo hawii jahaan iyo albaadareed buu ka buuxiyay waa isku ka buuxiyay meesha hay marka xasan laba isku ma heliyaday Soomaaliyaan maamuli waxana waan sameyn isku ma helay adeer isku heli maayo hay hadda nin waxa jirtay markii hore ana taageer jirin laakiin hadda waa aanu arko inuu qalmaba madaxweynu uu qalmaan gaar ah waad raab shukuur waad sax aqoonyaha ma abdu shukuur markaad fiiriso
كباستي أهان مسكح أهان وكم مسكح وين مدحونه وين وين كاس مثل بعد وحيابها الصومالي ده السؤال عن هذا بهدلة وحكم ده مصر حكم ده مدحونه هذا كرب وحاندي نيو مدحونه ما كان قيمة يسوس في كل شيء ما كان قيمة يسوس مدحونه ما أهانين بهالك يا معه مدحونه نين ما نجابه معه مدحونه تذكر القرار أي أقل قبل ما كنت رامك تخد بدي سيقات بساعة فيروس مدحونه ما نجاب معه رزولو زريال فرب بدل فيري رزولو زريال فرب بدل أو مركز فيروس خد بدي يكون هذا شو يكون مقبة يا واحد كنت الماء سأني إنه حلو يرمى نجاب نبقي كنت وحلو كوقف لقاعد دور منه هبل هبل ما نحيل لكن حسن وددك لديه كرة وانترجنسي لكن قبيالد يوحاد دلي يتشلع بعد دلي ما أقل قاب معه لكن وحاد شيء قبيالد يتشلع بعد دلي حسن قبيالد يتشلع هدو مش فيري وريا وحيولي محمس يدبرهم حيولي الله ونحرستيه وحيولي ذكر واتخانا بارو ملايني وحيولي ذكر يو ننتشلع سنبا دي موفي عنب انت قرنا شع قرنا يسأ ذكر هادو كاتش العو هدي معناه يلا مسفتها لا اللي قال قلب وين قلت ننتش لأسن وأصي إنه النلام يدور إني ما خيانا تي أقول ذلك ما بقول كثير هذا رو وين قلت مركب عشوا حلاه مدر ما دحويني الجانب تنكسر دو شيء وضمرة أما يورب لا أما مريكا لا قالوا والبابا إبربورنيس هذا فيري برعدي دي بلا سعلي وقشوا ويسو وقيب كأها ونمك العيلي بدب سعلي سو عن قرثي ما أريمها مركا نوع عاسو كلا وحال ربا مدر ما دحويني مركا السوشر رح سوى تاجر ناي وقعدت كو وديار لكن بيرك تشعلي حيد تشعلي فرايز يجر كريه ما الفقر لك يا رزيه كرنا الجو عناق مانته